madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyliici ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcadii lixaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timcad ee gobolka Gabiley. Waftigana ayaa markii ay soo gaareen deegaanka kontroolka caabuda waxa halkaasi ku soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley. Oqaasha waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley waftigana uu hogaaminayay madaxweyne ku xigeenku ayaa waxay ka soo qayb galeen xafladda qalinjabinta oo ka dhacaysa hoolka jaamacadda Timcad. Guddoomiyaha jaamacadda Timcad ee Professor Ismaan Sheekh Yuusuf Magan ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda qalinjabinaysa. Jaamacadda Timcad intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10 sano ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkood caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo marteen. Markaan arkay qoraalka xiniinka kulliyadaha jaamacadda Timcad uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka rajistarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timcad ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxaan madaxweyne waxaan dirayaa in maanta ardaydan kuhor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo diblomada ee kulliyadaha kala duwan ee ay barteen ayna xaq u leeyihiin qalinjabintooda. Marka labaad, ardayda waxaan leeyahay sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta oo dufcadii lixaad ee ka qayb jabisa jaamacadda Timcad ee magaalada Gabiley. Mar anigoo waalidkiya, marna anoo ku hadlaya magacii boorka jaamacadda Timcad. Marka labaad waalidiin ducaynaya, marka saddexaad waa dardaar ee ugu dambeyntana waalidiin bushaarinaya. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu weydiinaya cilmiga aad baateen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaada u idin hoseeyo iyo mas-uuliyad inaad qaataan shaqo ka wadataan tacliisana raadsataan dalka, gobolka iyo degmadaba. Waxuu soo gudistaa waalidiintiina abaadeeda celisaan. Ilaahay baa subxaana watacaala uga mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadana qaybsanno dufcadii dhexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timcad University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagu ahayno dufcadii u horreysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayo inaanu maqaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcadii dhexaad ay ka qalinjabinayso. Aad baan ugu haqareynaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabaraday fara badan u sameeyey jaamacadda isaga intii una garab taagnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardada maanta qalinjabinaysa. Qalinjabinta waxa qalinjabiyihii hore kaga duwantay waa markii u horreysay ee jaamacadda Timcad ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir. Waxaan leenahay soo dhawaada aad baan idiin hambalyeynaa. Waxaan uu qalinjabinayaa dufcadii lixaad ee jaamacadda Timcad, dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda iyo waalidiinta, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leenahay ardayda ku soo qalinjabisay inaanu baarigno oo aanu idhaahno waa Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa soo barateen. Gabrigii inaan inoo geliyay iyo gabrigii ka horreeyay iyo kuwa dambe soo socdaa in badan iyo qof kasta oo hadlaaba bini aadamku aqoonta isu dhaafay. Maanta halkayga joogno
waxaynu kaga horumari karnaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karnaa waa aqoon weyn. Maha dunyaada, maha urur, maha wax kale, waa aqoon weyn. Aqoontaad ku haysaa soo aqoontu tii islaamka. Markaad aad u eegto nimanka reer Yurube maanta iyo Maraykan, aqoonta ay maanta heer ku gaadheen qur-aankay kala soo baxay. Iyagoo qur-aanka rumaysnayn ba qur-aankay kala soo baxay way qur-aankeena laftiisa ayaa waxa loo sheegaya. Ummaddii islaamka ahaydna markay qur-aankii ka tagtay umadahay noogu dambaynaa soo maa sayna meesale u gaado waxaan u baahnaa aqoonta dib ugu noqono. Su-aal uga soo qabsatay in marka hore lagu dhigo cashar kadibna imtixaan laga qaado noloshu laakiin ka duwan tahay imtixaanka ardaya kadib baa casharkaa baranaysa. Waxa weeye marka waa nolol cusub oo duwan. Waxaa la yidhaahdaa ku shaqayn maysid oo noloshu ku gaari maysid waxa kaliya jaamacada ku baartay, laakiin nolosha cusub ee gelisa sida la qabsatay hore ugu fahanto ayaa maaragtay aad ku gaarisaa guud. Marka dadkaagu waxa weeye aqoonta aad barateen aa noqota aqoon isu bedesha xirfad. Aqoon baa laga hadlay aqoonta, laakiin ku jirtaya waa aqoonta xirfad ah. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici oo munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Timcade ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalinjabisay. Marka labaad waxaa dhammaanteen maanta tahay nooca oo kaalin weyn ay u tahay dhammaan ardayda jaamacadda Gabiri, Timcade University iyo maamulka macallimiintooda iyo waalidiintooda qurux badan soo fadhiya, carruur soo barbaarisay oo maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa aad dufcaddii sidaa sheegay dufcaddii dhexaada maaha maalin waa waxsaado waqtiga leedahay. Waxaa maanta farxadda aan la qaysanaynaa una hambalyeynaynaa ardada intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa aad iyo aad baan u maqoolayni hambalyeynaynaa. Waxaa leenahay mabruuk mabruuk alfa mabruuk bay leedahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayna jaamacadda oo runtii tiraadan xoogaysa saaba sheegay halkaan ay soo gaarsiisay macallimiintiina runtii aada ugu mahadnaqanaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqana waalidkiisa dareen muddoa dheer ee soo gargaarinayay hawshana maartay markaan soo gaarsiisay aada anigaa isaab kula qiima waalidka leedahay. Inkastoo jaamacaddani dhismaheedii iyo yegleerkeedii iyo maata wax ku baxsana maanta waxa weyaan aad baan u mahadnaqaynaa iyaguna xukuumad war xil saaran intii kolba awooddeeda umay gelinaysaa nagsaynteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay oo community aa gobolada yaa dhisay. Marka maanta ninkii wax geliyo daraya wixii maanta bixiya qiimaha uu sameeyey isbedelka uu sameeyey ayuu iu daraya. Marka waxba intaasi kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalinjabitay jaamacadda Timcade ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka qalinjabiyey kulliyadaha kala duwan ee lagu barta jaamacaddaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Aerial, gobolka Gabiley.